halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhaha Jawhar. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay xeer lagu hakanayo dhammaystirka dastuurka qabiyo qoraalka dalka, madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo kaalkacyo ku yeeshtay kulan looga hadlayo ammaanka iyo doorashooyinka, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeel oo shir guddoomiyey shirka ammaanka gobolka Hiiraan, wasaaradda gargaarka dalka oo lagu wareejiyey dhul weyn oo lagu dhisi doono xarunta gargaarka degdega oo Muqdisho fadhi u ah maamulka degmada Buulaay ee gobolka Hiiraan oo shacabka faray iskutashi iyo wax wada qabsi, iyo tahriibyaal Soomaali ah oo laga dejiyey magaalada Hargeysa iyo caasimadda maamulka Soomaaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibyaal. Aan ku hore magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, waxaana kulankaasi shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagardabageed. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa sii dheereynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagardabageed ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidamada amison, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno muhiim ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin la xiriirtay ammaanka ka dhageystay saraakiisha Soomaalida iyo kuwa amison ee ka howlgala deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana dhageysiga warbixinadooda kadib uu faray xaqiijinta ammaanka gobolka si dadka ku nool gobolka ay u helaan amni lagu naaloon kara, maadaama Hirshabeelle ay martigelinayso doorashada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwooda aqalka hoose iyo kan sare. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu ku qabtay magaalada Beledweyne ee looga hadlayay ammaanka ayaa imaanaya xilli maalintii shalay, mid lamid a kaa oo kale uu shir guddoomiyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo ka dhacay magaalada Tani Jawhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana ujeedka qabashada shirarkani ay yihiin xaqiijinta ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in shirarkani ay barbar socdaan howlgalo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay ujeedadiisa tahay xaqiijinta ammaanka deegaanka. Zakariya Cusmaan Cabdi, raadiyaha telefishinka City Jawhar. War ayaa laga soo saaray weerar ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cumar Guux ayaa sii dheereynaya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray shaqaaqo ka dhacday degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey in rag burcad ah oo ku labisnaa dareeska ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen xarunta degmada, isla markaana ay dileen XW booliis Ciise Xasan Cusmaan, Double booliis Caamir Cabdullaahi Xiirey, iyo qof kale oo shacab ahaa oo ka agdhabaa halka shaqaaqadu ay ka dhacday. Shalay 23-kii bishii December 2020 abaara 3-dii ama 9-kii galabnimo ayay burcad ciidan u yaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan, halkaas oo ay nawaaxiga xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan, isla markaana ku jiray shaqadii qaranka loogu adeegayay, iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhowaa. Burcaddaas waxay dil u geysteen XW booliis Ciise Xasan Cusmaan iyo Double booliis Caamir Cabdullaahi Xiirey oo ku jira howl maalmeedkii ummadda loogu adeegayay. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcaddaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lid ku ah. Waxaana ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doonno oo laga waafajin doono, laga oofin doono dembiyadii ay ummadda ka galeen si cadaalad loo mariyo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeen, arrintan waxaa la sheegayaa inay la xiriirto dhul isku haysto oo degmada Kaaraan oo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay isku haystaan, ay la xiriirtaa iskurmaadkii shalay degmada Kaaraan ka dhacay. Arrimahaasi waxaa ka jira annaga ma hayno dilka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xubnaha ciidankaasan horoday kugu sheegay shaqo maalmeedkooda gudanayay, ma hayno inay la xiriirto dhul isku haysto. Waxaan haynaa in xubno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay burcad hubaysan oo ciidan u yaal ah ay ku dileen. Marka laga reebo warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxaa jira warar sheegaya in weerarkan ka dhacay Kaaraan
ay ku lug lahaayeen qulqulutooyin maalmahan ka jirtay magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan degmada Kaaraan. Umar Guux, Raadiyaha UTV City, Jowhar. Maamulka degmada Buulo Burde ayaa shacabka ugu baaqay in kaska wax u qabsay u dhistaan degmada Burbur iyo dayac ballaaran ayaa ka muuqanaya dhismaha xarumaha dawliga ah ee degmada Buulay. Waxaana maamulka degmadaasi uu bilaabay olole isxilqaan ah. Faisal Haajir Aadan, gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Buulay iyo deegaanada ku teedsan ka qayb qaadashada dhismaha xarumaha danta guud xilli dhismo iska wax u qabsa ah laga bilaabay saldhigga degmada Buulo Burde iyo xarunta dowladda hoose ee gobolka Hiiraan. Dalkani waxaan rabnaa dib u kabasho ku jira, sidaas daraaddeed inaan ka bilownay horena looga waday degmada Buulo Burde isxilqaan ayaan rabnaa inaan goobihii dadweynaha ku dhisno. Insha Allahu Tacaala hadda waxaan ku bilownay xaruntii dowladda hoose oo aad arkaysin shalay ilaa maanta laga wada howlo dib u soo nooleyn iyo nadaafadba iskugu jirta. Insha Allahu Tacaala in ayaguna oon u soo gudbi doono wiigan gudihiisa xaafadaha sida ula socotiin wadooyinka xiran, waxaa xiran meelihii halbowlaha ah ee degmada. Saas daraaddeed waxaan rabnaa annaga kaalinta inaan ka qaadanayna, shacabkan inay kaalintooda ka qayb qaataan, inay nala garab sida awl garab nagu sii jiraan, inay garab nagu siiyaan sidaan u furi lahayn wadooyinkaas. Buulo Burde ayaa ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, waxa ayna istaraatiijo u tahay gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo u sahaysha isumarinta adeegyada daruuriga ah ee labada gobol ay wadaagaan. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha UTV City, magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka Hiirir Shabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay tababar looga soo xiray ciidanka booliska Hiirir Shabeelle. Cumar Guux ayaa si anbaqaadiya. Ciidamo ka mid noqonaya kuwa booliska ee dowlad goboleedkan Hiirir Shabeelle, gaar ahaanna kuwa baara dembiyada, ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda tababarkan loogu soo xiray ciidamadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, General Mukhtar Xuseen Afrax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hiirir Shabeelle, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale Hiirir Shabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, General Mukhtar Xuseen Afrax, oo ka hadlayay soo xiritaanka tababarkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay yihiin kuwa kaliya ee sugi kara amniga guud ee shacabka iyo sidoo kale baarista dembiyada la horkeeno xilliyada ay jiraan dembiyada adag iyo kuwa fudud. Booliiska Soomaaliyeed waxaa maanta farxad ii ah inaan ka soo qayb galo tababarkan xiritaankiisa. Waxaan ogahay oo marqaati ka ahay INL tababarada ay soo bixisay iyo dhismaha baarista dembiyada Soomaaliya ciidankeeda booliiska kaalinta ay ka qaateen. Marqaatiyan ka ahay anaa goobjoog ka ahay qalabayntooda, tababarkooda, gacan kuhayntooda, aniga ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Puntland, kuwii Banaadir, tababarkoodii goobjooga ka ahay wixii qalab la siinayo. Intaas waxay ahayd kobcin la kobcinayay ahayd ciidanka booliiska in sare loo qaado baarista dembiyada. Cadaaladdan waxay ka bilaabataa booliiska. Kiiska booliiska ay baaraan baaraha uu soo sameeyo, galka la geeyo xeer ilaalinta, haddii ay ku qoran tahay waxaan cadaalad ahayn oo xuquuqul insaanka meel ka dhac ku ah. Garsooraha asiga ninkii baarima aha, qodobadaa cuskata u qaadanaya qofkaas oo leedinaya waa la xukuma cadaaladna qofkaas lagu xukumay. Marka qofka laga rabo cadaalad inuu sameeyo waa baaraha. Cadaaladda baaraha ka bilaabataa waxyaabaha qaadatay xuquuqul insaanka ka mid ah, waxaa qaadatay maamulka iyo maaraynta, waxaa qaadatay baarista dembiyada. Dembiga in la maamulo oo la maareeyo rabaa naftiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hiirir Shabeelle, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, ayaa dhankiisa sheegay in Hiirir Shabeelle ay ku dadaalayso sidii loo heli lahaa ciidamo booliisa gaar ahaana kuwa dembiyada baara oo ka howlgala guud ahaan deegaanada dowlad goboleedkan Hiirir Shabeelle. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa qoladii tababarka bixinaysay iyo qoladii taageeraysay iyo cid kasta oo tababarkan gacan ka geysatay. Ayaan halkan ugu mahadcelinayaa, waxaan leeyahay halkaasa laga sii wado. Waa idiiga mahadcelinaynaa wixii haddaan ka horaa dadkan iyo deegaankan aad ka qabateen Hiirir Shabeelle, wixii haddaan kadib aad ka qaban doontiinna waa idigu garab taagannahay, waa idigala shaqaynaynaa haddii aan la idmo.
dhalinyarada seminaarka la siinayo cashiradan qaadatana aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan isleeyahay ama aan kalsooni badan ku qabaa wixii la baray iyo wax badan oo kartidooda iyo aqoontooda iyo waayaragnimadooda inay bulshada Hirshabeelle uga faa'iidey doonaan. Cumar Guux, Raadiyo iyo TV ga City, Jowhar. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa kulan wada tashi aan caadi ahayn ku yeeshtay magaalada Gaalkacyo. Maahir Tawakkal ayaa sii dheereynaya. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa yeeshay kulan iskaashi oo ay uga tashanayaan hay'adaha magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug oo labada maamul ay ka wada taliyaan. Waxaana shirkan wada tashi uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Dani iyo Qoorqoor oo ah labada madaxweyne ee labada maamul, wasiiro iyo xildhibaano ka kala socda labada maamul, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo kala matalayay Puntland iyo Galmudug ayaa shirka qayb ka ahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayay ayaa ahaa amaanka gobolka, arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta gobolka, sida ay warbaahinta u sheegeen labada madaxweyne ee oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta. Maanta waxaan uga hadlaynaa waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labada dowladood ay kula kacayaan. taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadeenada kala hadalno laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay kusoo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabo ah ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada. Sidoo kale waxaan maanta halkan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliya ka wada shaqeyno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan, dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argagixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan. Waxaan sidoo kaleeto iska wareysanay xaaladda dalku marayo oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii dhuusamo reeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen maadaama heshiiskii hore la gaaray 17 Sebtembar meelaha qaarkood mudmudu ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen. Ma ahan shirkan kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo madaxda Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan, kaasi oo looga hadlayay arrimo la xiriira ammaanka iyo horumarka gobolka. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyaha iyo TV ga City, magaalada Jowhar. Maxaad kala socotaa habka loo ilaaliyo garoonka cayaaraha ee injineer Yariso? Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa si aan baqaadaya. Taliska saldhigga booliska degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay habka xaqiijinta amniga ee garoonka kubadda cagta Injineer Yariso oo uu ka socdo koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Aadan Maxamed Caraale, taliyaha saldhigga degmada Cabdulcasiis, ayaana ka waramay xaqiijinta amniga iyo kaalinta booliska degmada Cabdulcasiis ay ku leeyihiin dadka deegaanka iyo dadka ka shaqeeya garoonka oo ku shaqada la xiriirka kubadda iyo wasaaradda ciyaaraha iyo booliska gobolka Banaadir oo saldhiggu uu mas-uul uga yahay sugidda amniga garoonka Injineer Yariso. Waxaan maanta garanaynaa ilaa sida aad sheegtay dad ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo isugu jira
dad ejkoodu hoose dad ejkoodu sare dad masuuliyiin dad maxalla ah mustawa kasta la waxaan u sugnaa marka amnigooda sida dhamaantayn dadkuna ay si nabad ah oo ku soo galaan garoon ku soo galaan si nabad ah ku fadhiistaan si nabad ah ku baxaan waxa u diyaarsan tiimam booliska oo askar u diyaarsan rag iyo dumar ah iyo qoladii protocolka protocol teamka meesha ka shaqeynaya oo ayagana aad nooga gacan siiyay maxaa lahaa dadkaas fadhiisintoodii iyo ka warqabka guud xaaladda nabadgelyo waxa weeyaan intii hadda jeer ay dhacday ciyaarta idinkana kulli waxaan malaynaya in walaad ka aheedeen si nabada oo aan cidna wax ku gaarin qof kastana ay ku qanacsan tahay daawashada ciyaartaasi ku dhamaatay qof kasta wuxuu imaanaya asagoo deegaankiisii taageersan mararka qaar waxaa laga yaabaa intay isdhex fadhiistaan dadkii ii sheeg laba taageero ayadana aadan badana ugu taxadirnaa oo dhacdooyinkaas ma dhacdaan laakiin caqabadaha ka dhali kara waxaa kooskareerkan in isdhex fadhiistaan laba taageere oo labada koox oo ciyaareysa ama labada maamul goboleed oo ciyaareysa iyo gobolka Banaadir oo ciyaareysa laba taageero kala taageersan in isdhex fadhiistaan booliska gobolka Banaadir gaar ahaan kan degmada Cabdilcasiis gobolka Banaadir ayaa si maalin la ah ugu qayb noqday ka hortagga falal dambiyeedyo ka dhici lahaa la'aantooda gudaha garoonka Engineer Riso waxaana dhanka kale ay qayb ka noqdeen xalinta dhalinyarada taageerayaasha ah oo mararka qaar is afgaara Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Jawhar xarunta gurmadka qaranka ayaa laga dhagax dhigayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho umar guux ayaa mar labaad siyaan baqaadaya wasaaradda gargaarka maareynta iyo musiibooyinka xukuumadda dalka ayaa waxa ay xarun cusub ka dhisanaysa qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho kormeer ay ku tagtay wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriyo oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay kormeer ku tageen isbitaalka Lazaleti ee ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mas'uuliyiintan maanta kormeer ay sheegeen in laga dhisayo xarunta gurmadka qaranka taasi oo ay ugu talagaleen in wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa markuu ugu horeeyay sheegay in maamulka gobolka Banaadir xilligan ay muhiim tahay in uu yeesho xarun loogu talagalay in wax loogu qabto shacabka gurmadka degdega ah u baahan isbitaalkaas wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo isbitaalka loogu talagalay waxaan u garanay maamulka gobolka iyo wasaaradaha caafimaadka iyo maareynta masiibooyinka inay tahay meesha ugu habboon ee xarun gurmad degdeg caafimaad loogu sameyn karo bulshada sida aad ku warqabtiin masiibooyin kala duwan ayaa ku dhacay bulshada caasimadda Muqdisho meelihii masiibooyinkaas lagu maareyn lahaa ee aan lahayd yacni dadka war ku noqda qaraxyada waa ku noqda yani shilalka kale oo ayaguna baa qasaar weyn keena hadii aan lahayd dababka kaca hadii aan lahayd yani masiibooyinka kale oo daadadka iyo yani fatahadaha iyo yani dabaylaha kaca waxaas oo dhan waxay u baahanayaan meel emergency ah oo bulshada yani si degdeg ah loogu gargaaro taas ayaa dawladda Soomaaliya ay iska xil saartay sidii loo heli lahaa maamul ahaan waxaan la soo weydiiyey dhulka ku habboon dhulkan ayaan u garanay inuu yahay meesha ugu habboon waxaan kala soo xiriirnay wasaaradda caafimaadka baahidana waxaan noo keenay wasaaradda maaraynta masiibooyinka sidaas ayaan mataqaana maanta u wada nimid meesha dhammaanteen isla garanay inay tahay meeshii ugu habboonayd wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in wasaaraddeeda markii hore aysan lahayn xarun u gooni ah oo ay ku shaqeyso maadaama ay sheegtay inta badan xarumaheeda ay ku yaalaan xarumo kale oo wasaaradaha kale ay leeyihiin tanna ay u tahay mid fursad u ah wasaaradda isbitaalkii Lasareti waxaan marti u nahay
هدان نهي وزارة دقرقار كي مارين تمسيبوين كا مرتي ونا هاي وزير كا وزارة عافمات كي ارما بلشادة دكتور سفوزية ايو وزارة ديدة او آن كعود صنعي انناغا ما دام حل قارة نغا سارين ياي وزارة اهان برنامج که باقل که معلومات ارزیل وزیر محمد حسین رابلان ای کوچرتو، این قرشه نویالله دسما حرمتا، آخری لغو اعلامیه گاب کله، بلکه ای دروفه جرا، آکو حیران سنتر کی دسمیزی عقبت نگون نقطه، مرکا و هنگا عد صنای، این آ گاب کله لو بدلو، آ این نگو سود ویزی وزیر کی وزارت ده دبا. أنا أقول ما حد علني إنه قدميها قبل كا أيام خادني إني أنا كوزارة دهان ولي حرمة كمليهن إن دولة حرمة دولة دا كبسن قبل كبنادر عاصمة الدلكة ده وزارة ده تهاي ماشي كل جليسي هي حرمة هي ذا كله كل جد وحنا هي دول صار ما أنت ميد لما ميد مركا وزارة عفمات كا وزير فوزي هذا نصو دويسي وزيرك وزارة عافمات كحكومة الدلكة فوزي أبي كرنور وقود دنبين هذا الشيء يا وحا يشيكتي إن حلقان لهلي حارون لوغو قرقارو دادك سوماليا تقيبوه ذا كالدوبان قرهانا بلشيدو كردقان قبل كبنادر وا إذي سود نوينينا وانا إذي كغم هاد علينينا يعني سيدة معركتي أتوقف فكريسان مرول با إن واجباتك اللو ذا قدتو اللو ذا الدنيا هاي وارن آدي آد مهم واه سيد وزير قديجة فاه فاهسي باشان وماشي اوغوها بونيت او لوغرتي اني ان لغا اس اس حرونتان قرمتك اني كود نحتال اسبتالك وشرف كالي وحي نوتا هاي معركتي وحي فضودينا شقدينا وزير لبدا وزير دوت ايو قوبل كبا شقدان ووود ليهين وحي اللو اديغا ايو امد دينا الهي مصيبة دي لبكا هنغا يريح نغا خاي انان كود دال نو ان اسقرب سنو او معركت سيكستو لو غاري كره goolkaas ee yoolkaas waa waajibna wada saaran ee ku soo dhawaada waa mahadsantihiin waxaan ka wada shaqeynaynaa si insha Allah ta'ala sida ugu dhaqsaha badan leh centerkan oo yaani xaruntaan ay u taaba gali lahayd oo hool gali lahayd insha Allah ta'ala Umar Guux Radio UTV ga City Jowhar maamulka degmada Shangani ayaa burburiyay dhismiyaal sharci darro oo ku yaalay degmadaasi زكريا عثمان عبدي يا سيام بخاضية مملكة دكمدة شنغاني اي قوالك بنادر ايا بربوري دسميال شرع الدراء او كيالا دكمدة سي وحانا مملكة دكمدة او سدح مالموت اخب تاي دمان داتك دقن قريها سي سيدا او شيغ قدوميها دكمدة شنغاني اي مملكة قوالك بنادر اوايز الشيخ محمد امين كو سعوتو داتك ان سيدا شرع الدراء اكو لستي ان ملكان او دنت قود اها او كيالا دكمدة شنغاني ان ujeeddo digniin iyo wargelin aan u direyno dadkan meesha degan iyo kuwa kale oo ku soo dhiran doona inay meeshaan sida sharci darrada ku dhistaan ee maamulka degmada Shingaani wuxuu digniin adag siinayaa dadka sida sharci darrada ku degay ee guriyaha iyo goobaha danta guud ah oo ku yaala degmada Shingaani qaar kood ee ay ka mid yihiin meeshaan hadda aan joogno hadaba cid alaale iyo cid ay qusaysay digniintan waxaan ku wargelinaynaa in aan loo dulqaadan karin ee ku takrifalka goobaha gaarka ah iyo kuwa danta guud oo ku yaala degmada Shingaani ee ugu dambeyn waxaan rabaa in aan baaq halkan uga soo jeediyo ee dhamaan dadkii lahaa guriyahan burbursan oo muddo 30 sano ah dagaaladii ka dhacay wadanka ahliga ahaa ay ku burbureen in dadkan ay yimaadaan guriyahooda dhistaan xarunta degmada anaga joogna maamulka degmada ah inaan la shaqeyn doono dhismaha iyo sidii u dayac tiran lahaayeen guriyahoodi idkoor taagan ma jirto cid ka dhici karta ma jirto anaga u taagan ina habeen iimaalin difaacno ee kana difaacno cid walba oo soo hami ka galo guri islaameed cid dhisan karta ma jirto 2020 baa la jooga wadanka dowlad baa ka jirta waxaan ka codsanaynaa dad kale ha guriyahan hadda ka horna waan u sheegney haddertaana waxaan u marineynaa meediyaha in ay yimaadaan ay guriyahooda dhistaan cid xujeeyneysa ma jirto id ku awood fali karta ma jirta hantidooda hay maadan hadhistan kuwa danta guudna anaga nala xirsaartay oo dawladdu noo xirsaarto oo u idman maalmihii dambe maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa ku mashquulsanaa burburinta dhismayaal sharci darro lagu sheegay oo ku yaala deegaanka Zakariya Usmaan Cabdi
راديو هي تلفزيون كسيتي جوهر تلسك بوليس كغول كبري ايا امر دول دغاي ciidamada booliska gobolka bari maher tawakkal ayaa noo waramaya amara kala duwan ayaa la dul dhigay taliyaha saldhigyada digmooyinka gobolka bari ee maamulka Puntland taliyaha qaybta booliska gobolka bari gaashaan la sare Hussein Ali Mahamud ayaa shaaciyay in xeerar dhowr ah oo uu soo diray xeer ilaaliyaha guud ee dawladda Puntland Mahamud Hassan aw Isman ayeen kuwa muhiim u ah dhamaan bulshada ku dhaqan gobolka bari taliyaha ayaa sheegay in kormeer ay ku sameyn doonaan saldhig walba oo la geeyay xeerar ay ka mid yihiin kufsiga iyo sharciyada kale aad baan ugu mahadcelinaynaa xeeraliya inuu keenay qalabkaas u baahan waxa kale oo ku jira xeerarka ka ganacsiga dadka oo waxa weeyagana uu keenay oo aad aan ugu mahadcelinayno inay saldhigyada iyo ciidamada saraakiish ku dhaqmaan baa la doonayaa oo ku dabaqaan sharciga refertada oo iyaduna mid guud ah Soomaaliyo dhana oo na soo gaarsiiyay hadda safarkiisan iyadana ugu mahadcelinayna mid kale oo isaguna kufsiga ah oo isaguna xeerka kufsiga ah oo la rabo inay ku shaqeeyaan taliyasaldhigyada iyo dhamaan saraakiishu intaasba waxaan uga mahadcelinaynaa xeerariyaha guud oo waxa weyn soo gaarsiiyay shaqo aad u muhiim ah weeye oo dalku u baahan yahay annana inaan dabaqno maan doonin waxa weeye xeelal iyo ka gudoonay hadiyadaas qiimaha dalka iyo dadka u leh oo hoggaanka wanaagsana tariya saldhigyada iyo dhamaan saraakiishana waxaan ku amreynaa qof kasta oo loo dhiibay waxa laga rabaa saytaa inuu shaqeeyo inuu khaanad galiyo lama doonayo inuu iska xoro lama doonayo in laga waayo lama doonayo waa lagu jeegareynaya sida loogu soo waqtiga loogu bixiyay waa aragtaan qoraalku intu ka koobanyay intu boo ka koobanyay waxa la rabaa qof walba saytaa inuu akhriyo bog walba uu soo rogo shariicadaasna ku dhaqmaa laga doonayo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa heelaaliye waxaan leenahay marar badan baa isku soo noqon doonaa marar badan insha allah baan rajaynaynaa inaan isku soo noqonno waxaan kale oo mahadcelinaynaa wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda waxa weeye wasiirada la jooga weeye gobolka bari si aadana nola shaqeeyo maayir cabdi isxaaq raadiyaha iyo tv ga city magaalada jowhar ku dhawaad konton ruux oo soomaali tahriibiyala ayaa ka dagtay magaalada hargeysa caasimadda somaliland Abuukar Cali Maxamed ayaa mar labaad siyan baqadiya magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland waxaa gaaray tahriibayaal Soomaali ah oo tiradoodu lagu sheegay 100 ruux kuwaasi oo muddo maxbuus ku ahaa dalka Liibiya gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliland Cabdixakiin Axmed Maxamed ayaa dhalinyarada u sheegay in aanu jirin meel ugu wanaagsan dhulkooda maanta idu ku horeysa xurriyad halka hadda seexataan oo ku gaajootaan halka cidid ka kicinaysa ma jirto wayna soo mareen intan ka madan baana soo martay aanu soo horay u soo celinay iyagoo lugaynaya oo bid qaba oo caafimaad qaba oo waxba qabin reerahoodii intay ka tageen iyagoo wheelchair saaran aanu diyaaradda garbaha kaga soo rognay baa jiray hore waxa soo celintiina iska kaashaday dowladda Soomaaliland iyo hay'adaha IOM iyo UNHCR maanta waxa idinka farxad badan idinka hooyooyinkiin iyo qoysaskiinni haddaad ku dayacanto gurigaaga waad ku gaajooto waxaad ku haysataa xurriyad aad sidaa doonto ku yeeli karto anagu idin warrabi mayno dhul aanad lahayn iyo dal aanad lahayn iyo dad aan ku doonayn iyo dad sida doonan kaa yeelaya iyo dad bani aadminimada iyo dadnimadiiba xoolanimo u bedelay oo dadkii xoolo ka dhigay idinka maanta nooga aqoon badan oo aanu doonaynay inaan wax idinka kororsano waan idin soo dhaweynaynaa waa laydin warrami doonaa sida laydin maamulaya halka laydin geynayo iminka iyo sida arrimiin wax looga qabanayo iyo waqtiga reerihiina sarkisaan iyo wax badan baa jiri doona hadda mobile heeda iyo inaan idin qaybin doonta iyo kaarar reerihiina kula hadashaan xogeyr oo lacag laydin kusoo diri doonaa oo inta joogtaan reerihiina idan sarag wasaaradda caafimaadku waajibkeedaa ka qabsan doonta dee waxaanuna adduunka jiro waa laydin baari doonaa hudheela laydin dejin doonaa inta laydin fasixi doona hadii ilaahay ka dhigo boqolaal dhalinyaro soomaali ah oo tahriibayaal ahaa ayaa gudaha dalka dib loogu soo celiyay labadii sano ee la soo dhaafay kuwaasi oo maciin biday in ay dalka ka baxaan balse dib u soo fahmay in aanu jirin qof walba meel ugu wanaagsan halkii uu asal ku dhashay abwaan soomaali ah ayaana eray heeseed ku jiri nin walbo waddankaaga wax ku dhaama ma lehe wiilkii aad dhashaa wiilkaaga noqda
ودن نوا ودن كاجي اسويدين ملهى أبوكر علي محمد أبوكر ياري راديا يو تي في جسيتي مقالة الجوهر وارك راديا تلفزيون كسيتي وذين كوي ماني حرونتي الجوهر وأنا جينتا وارك واحد يلسع عصيني يعني وضاع ضاع حلقة كاميرا دي فرستم ذي قابيني صاحبك عمر جوح وارك أنا وارك يسحق السيدة أيونا بتقليه